agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa kormeeray dhismayaal iyo sidoo kale qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka weyn ee magaalada Burco oo muddooyinka u dambeeyay ku talaabsan iyo horumar ku saabsan dhinacyada dhismayaasha qalabka iyo sidoo kale bilicda oo kor u kacday waxana wagaasimuhu kormeeray dhismaha qaybta shaybaarka oo dhismaheedu ka socdo gudaha isbitaalka Burco iyo sidoo kale waardka cusub ee caruurta oo ah waard cusub ay maamulka isbitaalka Burco ay hirgeliyeen agaasimaha isbitaalka magaalada Burco Dr. Cabdi Suudi Ibrahim ayaa ku dheeraaday isla markaana ka warbixiyay kobaca iyo horumarka uu ku talaabsaday isbitaalka magaalada Burco muddooyinka u dambeeyay agaasimaha maanta farxad weyn bay noo tahay inaad magaalada Burco adoo hawl badan soo qabtay xanaanooyin badan soo dhagax dhigay qaarna xariga ka soo jaray inaad noogu timaadid isbitaalka guud ee magaalada Burco runtii mudane agaasime muddadii aynu wasaaradda aad joogtay isbitaalkan waxa ku tallaabsaday horumarin ballaadhan oo maalintii agaasimaha lagaa dhigay waad garanaysaa xaalku sida isbitaalkan u ahaa waxaanu kaaga mahadnaqaynaa gacanta lixaad kale aad ka qayb qaadatay inaanu isbitaalkaas ilaahay nagu asturo annagana runtii agaasime imika waxaynu soo aragnay dhis oo isbitaal ku dhisanayo oo shaybaadha maadaama uu shaybaarkii hore ee isbitaalka oo maalintii isbitaalka la dhisay 1984-kii uu ahaa dhis aad u yar oo bulshada magaalada Burco ama gobolka Tagdheer uu aad ugu yaraaday oo cidhiidhi badan uu ka jiray ayaanu go'aansanay inuu dhiskaa dhisno runtii maanta anagu dhiska waanu dhisnay waxa aynu harayn waa qalabayntii in la qalabeeyo oo qalabkan maanta inoo yaalla in ka badan aynu soo dhigno aynu markii koowaadna kala saarna qaybta dhiig shubista iyo qaybta shaybaarka haddii la yidhaahdo aynu qoob geyno aynu dhisnay insha allah haddii la yidhaahdo mar labaad iyo mar saddexaad agaasimo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa qaybtii lixaadle aad ka tagay horumarinta caafimaadka guud ahaan dalka oo dhan iyo gaar ahaan annaga sida baahi kasta oon kugu soo bandhignaba aad ugu qayb qaadatid aad baan kaaga mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa isaguna bogaadiyay guulaha iyo waxqabadka uu ku tallaabsaday isbitaalka weyn ee magaalada Burco tan iyo intii loo soo magacaabay Dr. Cabdi Suudi Ibrahim agaasimaha isbitaalka magaalada Burco waxaan wax ka bedelay maamulkii gobolka iyo maamulkii isbitaalka oo aanu markaa Cabdi Suudi u magacaabnay isbitaalka muddo kooban dabadeed run ahaantiina wasaaraddu wixii ay taageero helaysay ay si hagar la'aan ugu hagar baxday taasi waxay keentay in uu maamulku uu si wanaagsan uga shaqeeyo abaabulo resourceskii gudaha uu ku haystay wixii dibadda uga imanayayna si waxtar leh uu uga faa'iidaysto taasi waxay keentay inuu isbitaalku guud ahaanba uu isbedelo serviskiisii deedna uu noqdo cusbitaalka run ahaantii mararka qaarkoodna serviceka cusbitaalka labaad ee ka hargeysa uni uu ka dad badan yahay meelaha qaarna isagu dhaafaba marka la eego xagga umusha iyo meelaha qaarkood taasi waxay keentay in cusbitaalkii ay bulshadu aaminto oo si weyn loogu xidhmo oo run ahaantii aynu maanta arkayno dhismayaal uu cusbitaalku isagu bixinayo oo cusbitaalku ka bixinayo lacagta yar ee ay dadka ka qaadaan ee ku seerinka ayaanu run ahaantii dhisme baaxad leh iyaynu soo dhex marnay iminka oo loogu talagalay shaybaarka qayb ka midana loogu talagalay blood bank inay noqoto wasaarad ahaan waanu ka qayb qaadan doonaa qalabaynteeda haddii alla yidhaahdo waxaan eegi doonaa miisaaniyadeeda 2021-ka wixii ku jira deedna waxaan ballan qaadaynaa inaanu qalabka wixii aanu kolba hela aanu ka qayb qaadan doono waxaa kaloon idin kula dardaarmaynaa sida aad hawsha u wadaan inaad halkaa ka sii limin laabtaan oo idaan isdhigan cusbitaalku wuxuu u muuqdaa infermedkiisa inuu qurux badnaaday serviskiisa inuu shaqaynayo dad badan loo adeegayo marka cusbitaalka ay bishii 500 qof ay ku umulayaan ama in ka badan soo inta maaha 450 qof markay ku umulayaan waxay muujinaysaa sida ay bulshadu u aamintay cusbitaalka waxaan doonaynaa cusbitaalada kalena inay sidaa iyo si kasii fiican wada noqdaan waxaan ku dadaalaynaa cusbitaalada publiga ahi inay noqdaan serviceka halka ugu horeysa ay ummadu ka hesho iyaguna ay noqdaan kuwa ugu quality-ga fiican ama ugu tayada fiican Khalil Barrauran TV-ga qaranka Somaliland magaalada Burco